صدحت بشه ديسمبر السنه دولبه وحال حسها حسكه مناسبه ده مالنت نافذ ادونك وحنا حسكه مناسبه ده مالنت نافذ ادونك ومانته كو بيغنا سو وين لاغو حسيه مغالده هرجيسا مناسبه ده او كسو قيب غلي مدخوينه كخيينكه سومااليا مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي حمنا كميدا غولها وزيردا يا قار كميدا ددك نافذ ايو كو دقان مغالده هرجيسا يا مرتي شرف كلي انت سي كدي وحا مناسبه ده شي كاد شي غدوميها اوركا نافذ سومااليا لان مرو نور محمد نور يا ميد كميدا ددك inta kaliya ee caqabada ugu weyn ay ka jirtaana waxa weeye waa bulshada weeye ma oranaya anigu waa dawladda laakiin waxa weeyaan bulshadii dawladdu waa in tirsan oo madaxa oo waxaynu ula tagnay inugu soo dhaweeyneysa laakiin bulshada inteedii badnayd ayaa waxay ka aaminsan tahay in aanay xaq ay iyagu leeyihiin qofka naafadii aanu lahayn in uu ka hooseeyo qofka naafada ahay laakiin fikirka naafadu qabtaa waxa weeye cidna inaanan ka hooseyn inaannu ka sarreyno mooyaane taasina waa maambare iyo maambulaal madaxda haddii aan ku horreeyo naafada tan ku horreeyo waxaan oranayaa naafada naafoy markhaanti ha u noqon adigu maamka dunidayaal oo micnaheedu yahay haddii bini'aadamku ay ka aaminsan yihiin inaad tahay qofa wax qaban karayn adigu istus inaad tahay qof wax qaban kara qalbiga laga naafoobaa xubnaha intiisa kale hadday kuu fayow yihiin waxaa tahay qof guul gaari kara gabagabadii munaasabaddaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka soomaaliya mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici naafadu wax cidna iibsata maaha waa wax qadar ilaahay ku yimaada inta maanta socotee caafimaadka qabtee lix ilaa xal dhayihiin maalin walba in baa ku soo biiraso ama agsidana ku yimaado ama si kale wax ugu dhacaan waa wax qadar ku yimaado qof walba oo inaga mid ah oo adduunka ku nool u qoran wixii ku dhacayaan waxaase meesha ku jira inuu ku samro qof walba wixii ilaahay u qadaray inuu ku samro nin walba markuu isagu is eego haddana waa tawi nabi ciise asaam yidhi kol mar walba cidda kaa sarreysa ha eegine cidda kaa hoosaysa eeg naafadu qofku isagoo xubin ka naafaysan ama laba lugood ka naafisan ama lug ka naafisan ama gacanna ka naafisan ama indhaha ma dhego waxaa laga yaabaa in badan baa jirta oo intaaba kalito maanta maskaxdoodiiba maqan tahayoo aanan xiskoodiiba qabin marka mar walba waxaan ilaahay ku xamdeynaa sabirkana waynu badinaynaa haddana qofku ninkastoo inaga mid naafayna ka mid ahi inta ka maqan maahayn intiisa kale u fayoobu wax badan ku qabsan karaa munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta naafada adduunka ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo dadka hay-adaha iyagu ka caawiya naafada dhinaca qalabka najiib cabdiwalli cabdixiis telefishinka caalamiga universal hargeysa